wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland iyo horumarinta reer miyiga iyo dawladaha hoose ee Puntland ayaa furay shir lagaga hadlayay xaaladaha abaaraha iyo sidoo kale barakacayaasha. Sida warbixinta warkani noogu akhrinayo wariyahayaga Cabdiqani Fantasti. Shirkan ayaa u dhexeeya wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dawladaha hoose ee Puntland iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, waxaana looga hadlayaa abaaraha iyo weliba barakacayaasha ku sugan Puntland iyo sidii gargaar degdeg ah loola gaari lahaa dadka ay abaartu ku saameysay, iyadoo dhulka qaar laga soo sheegayo inay ka jirto biyola'aan iyo baadla'aan darani. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dawladaha hoose ee Puntland, Maxamed Cali Nuur Jubba, ayaa sharaxaya arrimahaasi. In aan ogaano qorshayaasha ku aadan sidii looga jawaabi lahaa abaaraha iyo waxyaalaha ee ka soo kordhay gobollada iyo degmooyinka, sidii wax loo fulin lahaa iyo hay-adaha qaybaha kala duwan sidii wax uga fulin lahaayeen, inaan wax ka ogaano iyo habka fulinta ku aadan xaaladda abaaraha ee gobollada iyo degmooyinka ka jiro iyo qaabka aan u wajahayno. Marka wasaaradda arrimaha gudaha sidaa la socotaan waxay hoos yimaado gobollada iyo degmooyinka, gobollada iyo degmooyinkana bulshada wax loo qabanhayo loona rabo in wax la gaarsiiyo. Waa bulshada dhammaanteen aan rabno inaan abaarta iyo waxyaalaha hadda ka jiro gobollada iyo degmooyinka inaan sidii ku habooneed ama abaartu ay tahay in laga wada jawaabo isku meelna aan wax u wada wadno. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dawladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Maxamed Xaashi Qoobdheero, ayaa sheegay goobaha ugu khatarsan ee abaartu ka jirto. Abaarta dalka ka jirtaahi waa baaxad weyn tahay, muddo dheer bayna socotay, ilaa 15-kii way socotay, laakiin waxay ugu xoog badnayd 2016-17 iyo 18-ka bay aad ugu xoog badan tahay. Waana qaabkii roobkii iliina u da'ayay. Abaarta haddaan wax yar sawiro waxa weeyaan dhulka la yidhaahda Cadoon iyo badda Hindiya ilaa Tawfiiq, Jiriiban, Godob Jiraan, Eid, saa u soco dooxada la yidhaahdo dhulka la yidhaahdo Nugaal Valley oo dooxada ah. Nugaal Valley magaca gobolka iska xor, laakiin Nugaal Valley waxa la yidhaahdaa daanta iyo daanta inta u dhaxaysa ilaa sidaasa ilaa iyo gobolka Togdheerba waxaa la yidhaahdaa Nugaal Valley la yidhaahdaa. Dhulka Nugaal Valley la yidhaahdo waa dhulkii saddexda sano ay abaartu haysay. Dhulkii saddexda sano abaarta haysay weeye. Dhulka abaarta haysay waxa weeye oo kaleeto gobolka Sanaag iyo Haylaan oo la isku lamaaniyey, iyadana saddexda sano dhulkii abaartu haysay uu ka mid yahay haddana ay hayso. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, horumarinta reer miyiga iyo dawladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacde, oo shirka furay ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar degdeg ah lala gaaro ummadda laga soo sheegayo inay dhibaatadu haysato, isla markaana la doonayo dadka Puntland iyo weliba hay'adaha ka shaqeeya arrimahaasi inay si degdeg ah uga soo jawaabaan. Wax la raadinayo inta dhalay qaylaadhaan baanu dirinaya, cid baanu dirinaa, ummaddan ma sugi karayso. Waxaan jecelnahay oo rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan biyadhaan biyay u baahan yihin meelaha qaarkood biyaba ma leh, oo dee saddex sano meel aan roobo helin Nugaal baa ugu biyo badan baan moonaya. Waxay ka mid tahay dhulka ugu biyo badan degaanadeenna. Biyuhu markay fogaadaanna dee milix bay isu bedelaan. Haddii aan Ilaahay roob kala keeninoo aan magacaysayn maaratay aanay dusha roob ka marin oo way dhalaanaan, waxay noqdaan milix. Marka dhul badan oo la filayay inay ugu biyo badan yihiin baa hadda qaylardhaan biyo la-aanti ka jirtaa. Waxaan rajaynaynaa idinkoo mahadsan sida ugu dhaqsaha badan layska kaashado. Ummaddan waxay u baahan tahay in loo gurmado, laysla socdo, la wadaago si ay wax ugu baahan yihiin la wada ogaado. Waadna ogtihiin sannadihii ugu dambeeyey waxaa dalka Soomaaliya ka jirtay abaaro aafeeyay dad iyo dunyaba. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga Puntland ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadkaasi. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico, Kalsan TV, Garowe.